sida ka wareysaan waqtiga siyaasiga la gaaray. Anigana nin musharax baan ahay oo kursigaasi to governor-ga raadinayo. Markii waqtiga la gaaran hadii dadka uu istataaban waa la isqanjaroofan, nin walba waxba iska sheegi. Marka horta cayna ma sii aha, xumaanna ma aha. Ninka asaga meesha ku jiro iyo ninka la haystaba way isxaganayeen. waxaana keenaysaa haddii ninkii meesha ku jiro annagana waa inaan wax ka sheegno waa hadaa, maadaama waxaan la haysanno. Hadduu wax u haleeyo waa inaan sheegno, haddaana sheegi weyno haddii maxay tusaysaa inuu waxba hadlaynin. Marka la isku dulqaato, ha la ogaado. Midda kale la ogaani ninka meesha ku jiro, ninkii ninka nin taabto in asagana la taaban. Soo saa maaha, ninka siyaasiga haddaa ay taabato anigana waan ku taaban. Marka ayaan dhaweyd, waxyaalo badan baa dhadhaceen oo gadaash waqtigii maarata wiigii iyo wiigii labada wiigii hore aan soo dhaafnay. Maaragta anigoo deeqo Xaaji Maxamed ah inii la iiri nin dilaa waaye oo yacni boqorka cidda qoyska inaan maaragta aan shufto usoo karaystay oon rabi inaan dilo. Meeshan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo duqa adeerkeen aabbaheen boqorkeenna ah wax sabab oo deeqow maxamed uu u dili inaysan jirin, wax sabab oo ani deeqow aan dad ugu karaysan inuu dilo nin odaygaasayto sagaashan jirki ah oo duqna noo ah boqorna noo ah inaan dilaynin. Horta taariikh ba uma lihi wax caynkaas, taariikh uma lihi. Nin weligii iga sheegta adduunkan oo le deeqow asameyn laga xiray ma jiro. Nin la deeqow baa nin iga dile tuunna haba ahaadee, oo la deeqow Xaaji baa nin naga dile. Weligeen maxaan u malayn miina maqlin. Weligey intaan nin u goodiyey shafka u qaraacday aan ku iri gurigaadaan kugu imaanin kugu gubi intaan microphone qaatay, nin deeqow Xaaji ma ahayn. Deeqow Xaaji ma ahayn ninkii dad kiraystay madax ka daba tegey duur ugu tegey soo qaraacay. Deeqow Xaaji ma ahayn. Marka aniga nin muslim oo weligii waxa hadda ku fikirin bini aadan dil ku fikirin baanay. Marka ha la ogaada taas. Deeqow macalin sambul waa aabbahay, waa boqorkeenna. Nin aan nin u karaysan kara ma jiro. Waana maqlayseen nin inii la yiri bangi baan usoo gaday dad. Aniga bangi meel u gara ma garanayay. Bangi ma duuqi, qaad ma xuni, balaayo kuma nooli, meel beeciisa ma garanayay. Ninka garan baa sheega beeciisa. Marka dhacday mar walbaba maaragtay inii la blame gareeyo dadka oo eed laga kor saaro oo ninka shaqsiga uu samaynin. Waxaa la yiri inaan 4 sano hadda aan soo dhaafnay deeqow Maxamed inii dowladda laga wadi waaye, laga shaqayn waaye. Aniga nin shicib baane, raciyad baane, ruux aan wax u dowladda lasoo doortay shaqadeeda waa la garan, waa hospital inay daawo geyso. Soo saa maaha, biyaha waddanka inay siiso. Weligeen ma maqasheen shaqaalahaasayto meesha laga qoray iyadaa qoratay, dowladdaa qoratay. Lacagta loo soo dhiibay waddankana dowladdaa loo soo dhiibay. Ani liima soo dhiibin, dhexda liiguma soo dhiibin, u geena liima dhihin, toos baa loogu soo mariyay. Marka dadka shaqadooda qabsan waayey, ani uun korka iga saaraan 4 sano aan soo dhaafnay, deeqow baan ka shaqayn weyne. Deeqow miyaan ma maqasheen hospital daawo yaa lageynin? Wax maqla ma jira anoo intaa microphone qabto. Deeqow maanta isbitaalka daawo yaa lageynin? Biyo magaaladan yaa la siinin? Dhalintan yaa bazari looga bixinin? aniga weligii waxaanka ima soo marin. Dad baa lacag loo soo dhiibay, mas-uuliyadda lahaayeen, shaqaalaha lahaayeen oo shaqadooda gabeen. Soo sax maaha, aniga wax lii soo dhiibo ma leh, waxa igu leeyihiin ma leh, wax lii soo dhiibta ma leh. Marka sayto ninka walaalkeen ee marka meesha ka yiri deeqow waan dowlad ka wadi waaye, aniga wax liga wadi waaye ma leh. Nin mucmushar baan iska ah, haddan baan soo galay dheesha, dheesha baan ku yar kululeeyey. Marka ana blameka korka laga saaray.
waxaan u malayn maxashimua inaad aragteen adibaad la dhaho cunugo yaroo homework iskuulka macalinka markuu weydiiy a homework adi oo maaratan oo dhihi the dog at my homework maaratan waa excuse aan maskaxda gelaynin cunug baa la weydiiy a homework adi wuxuu yidhi the dog at my homework. Dowladda Garissa County waxay waddo excuse-ka ay waddo markii lala xisaabtami rabo waxay la soo istaagtay the dog at my homework. Waa lame excuse. Dowladda ayadaa lacag loo soo dhiibay. Abaaro maanta ka dhacay waddankan inta waa ogtihin. Deqoole abaarahan war dadka aan u gargaarno waa maqashan. Deqoole ma maqashan abaarahan yaa loo gargaarin dadkan? Waa shaqada la rabay dowladda inay samayso. Dowladdan xafiis shaqaynaya ma leh. Hal wasiiro xafiis fadhiya ma leh. Sitimar baa loo wala goostay. Waa ku rent loo bixin waayey oo xafiisee loo xirta rent. Wasiire lalama fariisto, chief officer lalama fariisto, meetings ma dhacaan, performance reviews ma sameeyaan. Marka haddii shaqada aan ka joojiyay dadka waa tahay markaas ma jirto soomaa. Marka walaalayaalow saasay ogaanaysiin annaka waxaa noola haysto maxaa u hadlaysiin waayo waxaan maxaa u sheegaysiin baa noola haystaa. Waa waajibna saaran dhibaatada jirto waddanka inaan ka hadalno. Yaa nagu nicina, waa ninkii nagu nacay asagay joogtaa, laakiin annaga waajibna saaran waaye. Waxaana ka codsanayaa inay ogaadaan annaka waxaan u hadlaynaa. Waad garanaysiin waqtigii 2017-2016 dowladdan aan soo qaadaynay maamooyinka ka soo lugeeyeen Boor Argi ilaa socdeen suuqa xoolaha ku socdeen annagana aan gaarida ku jirnay. Maamooyinkaasaydu markaasaydu maxay tabanayeen? Dowlad ay soo dhisteenay tabanaya inay garab u noqon doonto. Dowladdii aadada ee waqtiga aan dhisaynay iyo maamooyinkaasaydu waxay tabanayeen yaan maanta ka hadlaynaa oo la garab tiray waqtigay garab u baahnaayeen. Waxaan u hadlaynaa maamooyinka suuq mugdi joogaan ee fiyaasiga iyo amboogada ku gataan suuqa ee waqtigay dowladda aan soo dhisayna qaraan bixinayeen oo maalintii garab ay u baahnaadeen ilmahooda la rabay inay shaqo loo qoro baasari laga bixiyo markii abaaraha dhaceen garab u baahnaayeen ee garab ka waayeen dowladda ay soo dhisteen ee garab ka waayeen maamooyinkaasaan u hadlaynaa. Ninkii diidan inaan hadallo oo hadalka aana sheegin waan sheegaynaa. Waxaan u hadlaynaa kontaraktayaalkii oo cidda qoyska iyo reer Garissa County oo lacagtooda laga dhacay oo la yidhi lacagtiini nalama siinayo. Dadkaasaan u hadlaynaa annaga. Marka yaana la dhibsanin wixii alla wixii mas-uuliyadda saaran oo waxaasayto gabay annaga yuu mas-uulkan korka naga saarin excuse nagu samaynin. Waana hadlaynaa ilaa waqtiga laga gaaray 2022 hadduu ilaah yiraahdo.